wu ka koobanyaha todob degmo todobadiis degmo gacanta laghaya cadomahaysto meelaha ay kaga suganyhn waa meel buuralay ah oo shacabku ay ku dhibaateyan ku dhumaaleysanayaa in ciidamada etoobia ay la wareegeen dhammaan garoomada gobolka gado waxaa sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha miyuusan og ogaal ahandabcan madaxweynuhu xogta wuxuu ka qaataa dad oo asaga deegaanadii ma joogo waxaa laga yaabaa in loo cusbooniyso wax sub loga dhigo dadka sheegayo in etobia hadda ay la wareegtay goroomada gobolka gado waa dad aan xogaa lahanetobia goroomada gobolka horeba gacanta ugu hayenba oowaxay kasoo dirreen guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan garoomadana securitgoodaayag ayaagacanhaye maxamed useen aladi kusoo dha rsal tv marka xita bal xaalada guud ee gobolka gado iyo xilligan dhaqdhaqaqyada ka jira waa ku dhoaaitakadib xaalada gobolka gado aadaad ba ufiicantaay waxana hadamarsameeliiu wanaagsanyd markii loo fiiriyo dhanka amniga iyo dhanka horumarka deegaanka qaybeys kala duwan ad dalka soomaalia oo dhanba hada w ku jira soo kabasho oo lagasoo kaban colaadii ee sodonkii dhowrkasna dalku dhibaataysay iyo horumar la-aantii iyo waxaasoo dhanbadii laga soo kabanaya oo taas soomaaliyaan kala midnahay laakiin waxaan isleeyahay hadda meeshii ugu wanaagsanayd bay ad waxmarayaan waayaha gobolka gado waxaa uu kamid ahaa goboladii uu ka jiray abaabulka dagaalka ka dhanka ah al-shabaab maxaa keenay in aad ka gaabisaan howlgalada sidoo kalena aad dhen aada isku mashquushaan wmaasantahay gobolka gadow wuxuu kamid yahay gobolada dalka soomaaliya waliba ladagaalanka khawaarijta markii la yiraahdo gobolka koowaadbaa la dhihi karaa sababtoo ah awoodii al-shabaab meesha lagu burburiyey oo la fahmayba in shabaab lala dariri karo meemalaga bilaaby halgenkii aan ka bilownay degmada baardheere anagoo ka kooban ilaa ade toan wiil oo waliba xirowyaal ah oo arday oo waxbarasho ku jirto dagaaladii ugu weynaa oo soomaalia ka dhacay sida dagaalkii ka dhacay degmada garbahaariee xarunta gobolka gedo oo socday a aacoo habeenimo ilaaaybarlitdabintaa dagaal socday caalamka atalaga diiwalimdaababau jabdagaasdawaba ay awoodi waayn ina ciidanka iska caabiyaan ayadoo ay xusid mudan tahay ciidanka halkaa joogay ciidan sidaa u tiri badan inuusa ahan oo ciidan yaro kooban oo huba u hasto yoqalab haysto naftarkeedu ay ahad qalab ansidaa u badnan mara ladagaalanka cadowga horta guud ahaan wuu socda oo meelaha ay iska soo abaabulaan iyo meelaaa u jiraan ciidamadu way aadaan oo waalala soo dirira mararka qaarna waaadhada ina arbushaad y wa noocaas ay sameyaan mar walba meeshiio aan isaga hore maan way ku jabaan laakiin xogo waaa dibudhac u ame onfalatii siyaaadeed oo ka jiray stateka iyo dowladii dhexe e madaxweyne maxaamd abdulaahi farmaajo xiligaas ayaa dibudhac weyn yaauyimid tiina alamdulla waa laga gudbay howlgalka la dagaalanka khawaarijta marwalba wuu socda degmooyin oo dhan wuu ka socda meel aad u wanaagsan hadda waxbay noo marayaan hadda naftarkeedu waxaynu ku jirnaa diyaarin sidii meelaha hadda ay ku dhuumaaleysanayaan oo duururka u badan waxaad ogsoon tahay gobolka wuuu ka kooban yaha todobo degmo todobadiis degmo gacanta lagu haya oo cadow ma haysto meelaha ay kaga sugan yhiin waa meel buuralay ah oo shacabku a ku dhibaateyn ku dhuumaaleysanaaan talays rasmi ah oo hadda ay difaaciiyo oga xiran ma jiraan kolba meel bay degaan oo meelahaa ku kala dhudhuuntaan taasna insha allahu tacaala waxaan rajeynanaa waqtiyadan soo socdo in sidii meelaha ay ku dhumaaleysan looga safayn lahaa gobolkana meel isu furan oo meel kastoo loo socon kare dhulka lagu socdo inuu noqdo taasaan rajeyna haddii lahaydna aagoromada diyaaradaha gudahaan gobolka gado waxaa la wareegay ciidama etoobiyan maxaa keenaa xiligan io ethoobia ay la wareegto goromada gobolka waa maadsan tahay waa su-aal muhim ah laakiin dadka sheegayo in etoobia hadda ay la wareegtay goromada gobolka gado waa dad aan xoogaa lahayn etoobia goromada gobolka horeyba gacanta ugu hayeenba oo waxay kasoo dirreen guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan ciidankan dagaalamayay oo gobolka ka saaray khawaarijta al-shabaabbay qeyb ka ahaayeen garoomadana securitygooda ayaga ayaa gacanta ku hayay oo markii aan degmooyinka qabanno meelaha ugu muhiimsanoo ayaga ay gacanta ku qabanayeen oo amnigiisu ay la wareeganbay kamid ahayd gorooda diyaaradaa marka meel hor leh oo ayagu aysan joogin oo hadda ay la wareegeen total ma jirto watigaas hadaansoo sheegay oo la dagaalanka khawaarigta aan bilownay anaga iyadoo weliba aad ogsoon tahay in e, dowladihii kumeel gaarka ahaa oo sheekh shariif e, xiligoodii weliba waxaan dhihi karaa sheekh shariif oo aan weli bilaaban oo cabdilaahi yuusuf markaas xiligiisi la joogo baanu dagaalkaas bilownay ilaa waktigaa iyo hadda etoobia gobolkan way ku jirtaa e, dagaalada aan cadow ku qaadani qaybbay ka ahayd marka wax cusub oo hadda ay e, la wareegeen oo garoon cusub oo hadda ay qabsadeenoo ayaga aysan joogin totl waxaan dhihi karnaa ma jiro in ciidamada etoobia ay la wareegeen dhammaan garoomada gobolka gado waxaa sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha miyuusan og ogaal ahayn dabcan madaxweynuhu xogta wuuu ka qaataa dad oo asaga deegaanadii ma joogo waxaa laga yaabaa in loo cusboonayso wax cusub looga dhigo tusaale ahaan degmooyinka hadda aan kuu sheegay oo aan kuu tiriyay kulligood goroonadooda ayaa gacanta ku hayay iyaanan tiriinba demahi degmaheblaa inaandh uma baahno marka etoobia marka gobolkan markii aan ka soo bilaabo xiliga itixaadka ilaa yomanahaada waxay kuleedahay saameyn ooladagaalanka argixisada itixaad lagasoo bilaabo maxaakiimtii lagu xijiyo al-shabaab lag xijiy nimanlya xisbul ilam laguxijiyo intaaso dhan dagaal qaybba ka ahayeen laain etobiamarka joogiteeda iyo btndgadowladil ayag ayaadalka doladkaa madawene xaaheeba madawenekaa goaanaugudambena aagalajoogiteedu waa joogis oo hadda bilaabaniaaaanmaxaa keenaya in ciidamada etoobiya garoomada diyaaradaha gobolka gedow gacanta ay ku dhigaan iyadoo ay joogaan ciidamo isugu jira milatariga dowlada federaalk iyo kuwii dowlad goboleedka jubbaland oo daraawiishta isugu jiray iyo ciidamadi kale ee amniga maxaa keena in etoobia kliyaya garoomada ay mamuha garoonada amnigooda qabashadeeda iyo la wareegista saan horey kugu sheegay ma cusbo waa wax horey u jiray xiligaas ayada ahna waxaa la biday dan iyo duruuf markaa taagnayd oo ciidanka gobolka joogo xiligaas ma ahayn ciidan garoonnadii iyo jakbooyntiyada iyo saldhigyadii iyo eriyada oo dhan in amniga ay wada sugaan maku filnayn xiligaas marka in maadaama garoonkana uu yahay meelaha ugu muhiimsan oo

amnigooda ay la wareegaan baaida xiligaa taagnaydehada naftarkeed waxaaaamisaaa dowladu yaa go-aankeeda iskale e habka ay ka samaynyso amniga garoonka iyo guud ahaan dalk oo dhan dla ma-dowlada federaalk iyo maamul goboleedka jubbaland waxaa soo kala dhexgalay khilaaf kaas oo ku salaysan kadib markii madaxweyne axmed madoobi isaga baxay shirkii madasha wada tashika qaran ee saameyn intee laeg ayay guud ahaan gobolka arintan ku yeelan kartaa tan kalese malaga yaaba in gobolka gado uu ku laabto xaaladii kal hore ka jirtay gaar ahaan xiligii madaxweyne farmaajo oale siyaasadaas gobolka ama aita haaaigaad ka hadashay waxay u dhaxaysaa ka tashigeeda iyo ka jawaabisteeda madaxweyne xasan iyo madaxweyne ahamailam su-aashaas waxaa mudan in la weydiiyo madaxweyne axmed asagaana inuu ka jawaabo ay tahay anaga ka gobol ahaan waaanaha local uthority maamul waxaanahay gobol ee siyaasada madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha stateka udhexaysana su-aasheeda anaga kama jawaabi karan aad u maadsantaha gobolka waxaa la degay claad islamarkaana ilaa hada gobolka ula daalaa dhacay colaadaas oo dad badan ay ku barakaceen baila hada claadaas maaad wax uga qaban la-adihiin maadaama dagaal uu ka dhacay qaybo kamid gobolka gado oo beelo iska soo horjeeda halkaasi ay ku dagaalameen walina xiisadii ay taagantaa xiiada dagaal waa wax jiro oo sidaa u sheegta aay wati hadda dhowr bilood laga joogay dhacday waxbaa laga qabtay waxaa tagay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland mudane maxamuud sayid aadan xildhibaano qaran xildhibaano dowlad goboleed wasiiro heer federaala iyo wasiiro heer jubbalanda ayaaaraakiisha ciidanka oo dhan gobola bama guudahaan waa lagu guuleystay in la haliyo oo wadahadal dheer iyo dib u heshiisiin balaaranbaa laga sameeyey waan lagu guuleystay beelihii walaalaha ahaa oo halkaa ku dagaalamay in laisu geeyo wanahesiiabuui intdibcsbooamara hadda naftarkeedana waa lagu jiraa oo rag mas-uuliiina hada joogo waxaa laga yaabaa aniga rag aankamid aha inay tagaan waan rajeynnaa in arinta iyada si dhow aan uxalino hada naftarkeedana dagaalkii iyo dhibaatadii ma socdaan tim anigaan kamid ahay iyo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo qayb qaadanaya telefon

kadib wax abiil u dirir iowax aano abiil u diri kama jirin gobolkan waa markii ugu horeysa oohada mudooyinkan dambe ee arinta arin lami a ka dhacdo maadaama wakti la aliyo hadana dib ay wa usoo kaceen iaau taa waaa raje sida ugu dhow oo ugu dhibka yar in loo xaliyo waana xalin doo uaabee oo hal mel wada degan ama a degm in mar qura ay wada dagaaamani arodadwaegaa wax lagu dirirayna endeegaanki waay ama beer ha noqoto ama waraab ha noqoto ama ha noqoto resorceka deegaank w waxyaabaha keena in lagu diriro wax cusubna maah marka laakiin hadda aritaas meel hadda aadu wanaagsanba mareysaa waliba waxaa xusid mudan in beelaha habka hadda ay u dirirayaan in wax resorce deegaan ku kooban inay tahay waaad ku ogaanaysaa beele xitaa oo wada dhashay maadaama kuli a wada dhaseen hadana issiixigo baalabada dhina ljilabddagaa hab abila aa ara akiisamar waa raji aad aaudhowyaa hadda naftarkeedana waxgarad iyo culmaaudiin iy maaqoonyahano baa ku jira oo maalin walba utaagan in tyasi nabad lagu dhameeyo waa u mahadcelinaa mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka oo beelaha labada dhina iyo sadea dhinabakasoo jeed utaaga oila adaadhetaagaidhibaatdaa sii soo oo maalin walba juhdi iyodadaa biaadaadbaagu mahadceli waaanaleagaawamaoeena el walaala inaisdiriraan oo deegaankii la barkiciyo oo bermagedadii iyo dadkii ardadi wabara a kala qaxaan wax macnoa iyo wa calio ku jira mda ma jiro caqliga ugu dambeey oo xun oo qof baniaadan uu qaatana waa in dagaal qabii galoqofka maanta nocdoona ha aad dagaal qabii inuu galo goaansado waa qofka dadka ugu liidwaaaleeyaamarkawalaalaa hakaa degan dagaalka haka waantoobeno cid walbana ina dib u fikirto dhibaatada uu keeni karin laga fikirwax faad iuusa kenin la ogaadoguud ahaan cid walba oo barnaamijka ku jirtana in halkooda ay kasii wadaan waan rajaynaynaa annagana inaan halkaas soo gaari doono ayagana meeshooda ay kasii wadaan oo dhibaatada ay xakameeyaan baan ka codsanaya waajubbaland mashaariic ayay ka fulisaa deegaanada dowlad goboleedkaasi gaar ahaan dhinaca gobolka jubbada hoose sidoo kale gobolka gadow qayb ayuu ka yahay meelaha mashaariicda jubbaland ay ka fuliso iyadoo mashaariic intaas la eg la fulinayo maxaa keenaya in ciidamada ethoobia garoonka diyaaradaha baardheere iyagoo dib u dhis ay ku sameeyaan maadaama maamulkii uu taagan yahay sidoo kale la doonaya in dadka iyo waliba mas-uuliyiinta maamulka iyag inay dhistaan garoonoo waasida aad sheegtay oo mashaariic fara badanbaa kala duwan baa laga fuliyaa guudahaan jubbaland gobolka gedana waxay kamid tahay gobolada mashaariicdaas qayb kamid helay arboortk oo kale waa la dhisay oo hay-ada kala duwanbaa ayaa dhisay oo dowlad ay geysay hadda dayactirk la dayactirayn e, fatahaadii ka dhacday guud ahaan dalkodhan ka dhacday meelaha ugu dardarana ay kamid ahayd baar dheere iyo luuq baa ma aragta waxay u geystay arboor dhibaato kala duwan oo diyaaradaha waaweyn qaarkood baa waxay ku noqotay degitaankooda dhib marka

inay masaara qaataan oo sidoo kale dadka degaanka ay caawiyaan marka caawintii dadka deegaanka ahaa oo ay ku garab istaagaan wixii ay kari karaan ayay ka mid tahay laakiin wax gaar ah oo hadda ayaga ay qabteen ama ay ka fuliyen mu weli waxaa taagan cabasho ku aadan dhismaha maamulka guud ee gobolka gado sida loo qaybsaday ila hadda belo cabanay ayaa ji inkastoo adigoo ad amitmauliint lasoo magacaabay bal maxaa keenaya mar walba in cabashadan ay taagnaato waliba adigoo xog ogaal u ah xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jir iyo sidoo ale sidaadad l egaihorta markii maamul la dhisaayo waa qasab in ay ka taagnaanayso cabasho sababtoo ah waxqaybsi oo dhanba sida a ai baniaadamku lama qancin karo hadii wa la qaybsanayoo dhan halbeel lasugu daro oo halkaa beel dhexdeeda hadna iskusii khilaafayso wax qaybsigaoo dhanba sidiisa nidaamka asagaa yaaku otmo waa qasab marka in beel ay cabasho abo ay jiraaan cid walba ay jirayso laga soo bilaabo madaxweynaha naga qaranka ilaa lagu geyo tuuladu ugu hooseyso ba cabasho laga qaba marka cabashadaas waa shey niaam ah oo ku alaa waqabaduunka oo dhan ku salaysan waay haddii cid ay qanacsantahay cid baan ku anacsanan maamulka markaa mek jiro adii dadiidbawiwaaagayaab ma-uuliyadgu aro egmadas amagobolkaas amatt cidamaraagaanta u hayso ina dadku a amsayaanaayin yaga naftarooda waa jeclal wa wa kasi wynabtan araiaaawaybsiga da w obany ou salsan yaa in cid wabmar walbaa ka abto waagayabcidamanaaanaanan ribaaga yabwaaaiwa e lami ahelan adaa e uo kal anasanaadoonin marka wawa niaama iy waqaybsiga kusaabsan eewa staaml waaa rajea anaga ka maamu ahaan in dadka degaanka joogo wadadego wwadaleh inaan sidiinabad ah oo cadaaladatikaraankena inaan wa ugu qaybino taaaaku ada gaa wa aan awood danad ahanalooma diri waaanaloo dira wiii aa kari karno ilaahana waa nagula xisaabtamaa wii aa kari karno ina ulitana adlada federaalka somaalia waa qorheynasaa in dalku a ka dhacdo doorao of iy cod hadii dwladu a or in gobola gado doorao of iy cod a ka dhacdoa muku garab istaagsa dolada doorahadaasi dooraadaas dowlada dhexe ay qabanayso waxaala yiadaa liuli maqaamin la maqaalmaqaatloga adlleaa xiligeeda mari la gaao cida useyso oo barnaamijkaaaga inay fulisa arci uleh ayaga laga rabaa degaan kasto ayka dhacso inaayagu geeyaan usaaleaaa dooraadu waayeelan doontaa marka kooaad wadatashi qaran oo dadka loogu talagalay dowlad goboleedada iyo madaxweynaha qaranka iyo raiisal wasaaraha iyo ciddi lamid a in ayagu ay ka tashtaan oo wa ei waehiy mara ayaasooi aya ayaaquleh anaga doorasho qaran loo qabto iyo heer qaran midna gudiyadeeda kamid maniin cida lagala tashana amid manin cida wa laga weydiinayo barnaamijka inay ka shaqeeyaan laraba anaga maniin waa waa mel anaganaga sarmaqaaaga aryglaga raba iaka tataa abaudhaso iyo cidda barnaamijkaa loo xilsaara aba gudii doorashooyinbajiridoon oo heerar kala duwan leh ayagaa laga raba inakaaqena fuliyan watigii anaga ana soo gaarto oo ka gobol ahaan iyo degmo ay soo gaarto o kasoo dhadhacdo heer feeraao heer qaran iyo heer dowlad goboleed mark a kasoo dhadhacdo oo gobol iyo degmo ay timaado doorka anaga aan leenahay markay soo gaarto waa qabsanana waajibanagu tahay wa taa gabagabadii bal maxaa baaqo aad jeedinaysaa xaaladda gobolkase siday kula muuqanaysaa xiligan oo ay wax u socdaan xaalada gobolku meesha ugu wanaagsan bay hadda mareysaa waxaan rajaynanaa in kana sii fiicnaato marba markii u dambayso sababtoo ah waxaa xusid mudan oo aan ku faraxsanhay

ah mashaarii fara badan laga qabtay hadda socodkega hada aaku imidmuqdiho wa midbaardhee soo mara buudhubaga waage a-adk aqmaar kaladuanka furidoon oo ay kamid taa rbor inla dhiso wadooyi in loo samey em solarin loosamey waa la yiaa in aiismegmooyinkalan tgi doono ayagana sidoo kale oo luuq a kamid taay in ayag mahaalaga fulimaa maanahakaasmarn warajwtwti ugudabso in gobolka uu noqdo amni ahaan io horumar ahaaba meeshi wanaagsaigaudabwkusoo obaadaeeaabidhaiiu atusaala waaanaga goan laba buundo oo halbowlo u ahayd guudahaan isu socodka dalka soomaaliya oo dhan gaar ahaan gobolka gedan waau ahad lafdhabaaad baanag adda waxaa socdo dhaqaalo uruurin oo buundooyinkaas iskutashi reergeda ay sameeyaan waadla soctay doon waxaa la dhisay weynin badan oo markab u dhow al disa hadda waxaa socdo degmooyinkii inaan laaga saarnay tusaala baar dheer l waaa la saa aba milyano dlar ia aruuriyaan buurdho sidoo ale

oo aan u jeedinayo walaalaha soomaaliyeed oo xixigaalaha ah oo wada dego oo dhan walbo meel ay e ku kala tagaan aan la arag oo degmada luuq ee gobolka gedow ku diriraayo in ay u dhegnuglaadaan baaqyada kala duwan oo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ay jeedinayaan iyo dadka ku kala dhexjiro dhibaatadaas inay in, joojiyaan raba inay udhegnuglaadaan oo xabadda ay iska daayaan xabad waa lagu dhintaay laguma tarmo mana lagu faa'iido ag guud ahaana waraysigii gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo weliba xogayaha gobolka gedo sheekh maxamed xuseen alqaadi oo stuudiyaha marti inoogu ahaa ayaan intaas kusoo gebagabaynaynaa tani iyo inta aynu dib ugu kulmayno anaamibarnaamijkan lamid ah waxaan idinku dhaafananabade